Golaha Baarlamaanka ee Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay hadalka soo yeeray xubnaha ka mid ah Golaha Baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Ilkacsi gudoomiyaha guddiga arrimaha nabadgelyada ee Golaha Gurtida Soomaaliland iyo xildhibaan Axmed Maxamed Deeriya Nacna oo isna ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Soomaaliland ayaa arrintan iyagoo si kulul uga jawaabay waxay yidhaahdeen: "Xalay waan daawanayay gurigayga aanu joogaan dhigaystay waan qoslay." marna waan ashaatay waxaan leenahay Soomaali waxaan leenahay annaga aan ugu habsaamina wadan Soomaali Soomaaliya ma leeyahay distoor baan leenahay caalam baan leenahay lacag baan leenahay madaxweyne baan leenahay distoorkayga qodobka ugu horeeya wuxuu oonayaa wax Soomaaliland ayay nahay wax ka sheeya manhin marka waxa uu la tagtan kuwa uu hiil walaal u la baxdeen distoorkiina ku darso yahay la midowdo laakiin annagu waxa la yiraahdo Soomaali weyn waan ka qoosanay farteedii baan qaniinay oo cidlaanu ka oynaa wixii naga soo mari waan ogeyn hanugu habsaamina waqtiga iskaga qaadina ama iscasila ama meesha doontaan qabta disoorkiina samaysta anigu disoor baan leenahay marka waxaan leenahay baarlamaankan waanu keenaynaa waa wax lala yaabo oo laga yaqiiqsoodo weeyaan kelmadda ay leeyihiin annagu kuma jirno inii iman mayno noo iman maysaan doonayaa inaan xoogaa yaro taariikh isdul taxiga horta awalan dastuurka horta Soomaaliya iyo Soomaaliland baa la yiraahdaa laba dowladood oo kala madax bannaan oo isu tagay baa waxay muddooyinka dambe dastuurka la wadaaynaa dastuur Soomaaliya iyo shanteeda maamul goboleed loo dhisay ayuu hawo samaysanayaa marka runtii horta meel Soomaaliland ka soo gasho dastuurka Soomaaliya ay wadato ee la wado horta maba jiro taas waa qodob shan maamul goboleed buu dastuurkaasi mideeyaa iyagaana ka wada hadla haddii aynu soo noqonno xildhibaanada ka hadlayay shalayto weli waxaad moodaa inaanay reer koonfureedkii ama Soomaaliya aanay xaqiiqda dhabtaa naftoodana u sheegin bulshadoodana u sheegin oo weli ka qarinayaan oon isleeyahay weliba waa dad badan oo ka soo jeeda koonfur baa dulmi ka jira gudahooda maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah horta ninka Soomaaliya jooga ee magaca Soomaaliland sheeganaya horta dee Soomaaliland ma matelo halkan wuxuu ku qoray nin dambiilaha xildhibaanada ayaa intaasi raaciyo oo ka digay inay Soomaaliland cafis u fidiso shakhsiyaadka Soomaaliya taga ay ku sheegeen inay wax u dhimayaan jiritaanka Soomaaliland had iyo jeer waxa furmay oo inoo furmay dee ninku intuu shaqo intuu tago oo halka Soomaaliland qadiyadeeda ka soo dagaalamo oo uu cadaw ku noqdo Soomaaliland oo uu la dagaalamo ayaa marka dambe uu midhaha ugu dambeeya dheecaanka ugu dambeeya ka goosto Soomaaliya ayuu yidhaahdaa ha leed cafiyo oo cafis buu Soomaaliland soo dirta taasan wax iska weydiinaynaa sharci ahaan in sharci laga soo saaro nin kasta oo siyaasiya oo si badheera marka hore Soomaaliland qadiyadeeda uga hor yimaada oo goosto oo la soo dagaalama inaan cafis la siin ugu dambeyntii xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland oo wakiilada iyo guurtida ee Soomaaliland siday u arkaan ama maxay xal u arkaan wadahadalka Soomaaliland uu ku qabsoomi karaa hadday noqoto Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooga kow anagu siyaasad cad baan qaran ahaan qaadanay waxaynu qaadanay inaynu wadahadalo oo meel bulshada caalamku goobjoog ka tahay Soomaaliland iyo Soomaaliya ku wada hadlaan taasaan soo dhoweynaynaa taasaan taageeraynaa taasaan xukuumadda ku dhiirigelinaynaa inay markay madasha iyo foomka hesho ay qabato xal u arkaa oo iyakana xal waa annakana xalno ah inay dastuurkooda ku qoranayeen Soomaaliland waanu ictiraafinaa waa dal walaala oo aanu jaarnahay weeyaan waanu isku darsanay sidii ay Eritrea iyo Ethiopia ay soo noo isku ictiraafeen inay annaka noo ictiraafaan Suudaan iyo Masar say kala goyn waa ku is ictiraafay Suuriya iyo Masar waa ku is ictiraafay dowlado badan baa kala noqday inuu labada dowladood hayn oo aan kala noqonin dastuurkiina ku tirsan waan leenahay haddaan inuu dhigin ku yaalo isku soo duubo wadahadalka labada dowladood ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa moodaa inay si aad u kala fogeen markii labada dowladood ay kala aragtay duwanaadeen waa khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdirashid Faaye Muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV Hargeysa